Faahfaahinta dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidamada deegaanka oo galabta ka dhacay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidanka NISA ayaana waxay doonayeen in gaadiid iyo hub ay ka soo gudbiyaan dhinaca dowlad deegaanka uu la wadaago gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Hase yeeshee, ciidamada deegaanka ayaa dhex u galay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka NISA iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Dagaalka ayaa si gaara waxa ugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Shiile Madow oo hoosaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimashadii dhaawac, waxaana uu soo galagaaray ciidamadii deegaanka iyo ciidanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Saraakiil ka tirsan kuwa NISA ayaana waxaa la soo wariyay in ay ku geeriyoodeen dagaalka ka dhacay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sawirro iyo sidoo kale muuqaalo la soo duubay ayaana waxaa la arkayay ciidamada deegaanka oo wata gaadiid iyo sidoo kale hufra badan, kuwaas oo markaasi aan la sheegay in laga qabsaday ciidanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hubkan ayaana waxaa lagu soo bandhigay gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan wax warra kama aysan soo saarin hubka lagala wareegay oo ay la wareegeen ciidamada deegaanka ee ku sugan duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartoyda, iyo qalliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qalliimadan iyo daweyntooda waxaa si wada jir ah u sameyn doona dhaqaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhaqaatiir ka imaan doonta waddanka Hindiya. Qalliimadan waxay bilaaban doonaan 6-da ilaa 11-ka bisha 7-da 2024 bisha Julaay. Fiira gaar ah, qalliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0711-77-88 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hospital. Caafimaadkaagu waa mudnaanteena.